kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal meel walba aad joogtaan iyo si walba maqalkeenna iyo muuqaalkeenna idiin soo gaarayo idilhaantiin waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka La Hadal Dhakhtarka. Toddobaadkan barnaamijku waxa uu idinkaga imaanayaa isbitaalka Ladnaan Hospital ee magaalada Muqdisho. barnaamijka ma hadaa ka gaarto waxaan toddobaadkan la fadhinaa oo aan wareysi la yeelanaynaa Dr. Khaled Cabdullaahi Raage ayaan wareysi la yeelanaynaa oo dabcan aynu wax badan wax ka weydiin doonaa iyo sida uu isbitaalka Ladnaan uu bulshada ugu adeegayo. Dhakhtarka dabcan intiisa badanba ama gebi ahaanba tacliintiisa waxa uu kusoo qaaday dibadda dalka, dugsigiisii sare Hindiya ayuu kaga baxay, darajada koowaad ee jaamacaddana waxa uu ku diyaariyey waddanka Pakistan, asagoo ka diyaariyey Bachelor of Medicine, Bachelor of Surgery. Sidoo kaleetana dhakhtarka waxa uu takhasuskiisii ka sameeyey General Surgery ama qalliimada guud, isla waddanka Pakistan ayuuna ku diyaariyey darajada labaad ee jaamacadda. Hadda waxa uu dhakhtarku ka howlgalaa isbitaalka Ladnaan ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarka ayaan dabcan ku soo dhoweynayaa si aynu dhowr su'aalood u weydiino. Qayb kale oo isla Ladnaan ka tirsan maamulkeeda oo wareysi aan la yeelan doono ayaa jiri doonta, balse marka hore Dr. Khaled ayaan soo dhoweynaynaa. Dr. Khaled, waa kaga mahadcelinaynaa waqtigaaga aad noo hortay ku soo dhowow Shabeelle TV. Waye Doctore, isbitaalku wuxuu fulinayaa qalliimo, bal qalliimada isbitaalku uu fulinayo nooga warbix. Bismillaahi Raxmaan Raxiim, alxamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasuulillah. Isbitaalka Ladnaan hadda waxaa joogaa muddo 2 bilood camal. Marka isbitaalkan waxa u imaaday inaa qalliimo oo lacag la-aan horta inaa lagu bilaabo inaa fulino arrin si bilaash ah. Si bilaash ah, dadka loo qalo, dadka loo qalo. Maxaa ka mid ah qalliimahaas la fulinayo? Qalliimahaas waxaa ka mid ah qalliinka oo xameetida, qaabka laserka iyo cudur la dhahay fistula iyo cudur iyo bawaasiirka. Haddii heer oo qalliin noqoto inaa qofka loo qalo, laakiin bawaasiir horta 4 qaybaa loo qaybiya, 2 qayb ka mid ah qalliin maaha. Qofka waxaa loo sheegaa yani waxaa jira talaal la siina. Talaal la siina qaybta koowaad horta talo iyo prevention, waxa la dhahay prevention, kahortaga. Qaybta labaad waxaa jiro conservative treatment, waxa la dhahay oo qalliin ahayn yani. Ninka dhakhtarka la soconayo qofkii conservative waxa qaybta bawaasiirka waxaa lagu duraa wax la dhahay sclerotherapy, umeshi yareynayso cerbada ayaa halkaas lagu dhufanaa, wadaa soo aruurinaysa meesha. Waa garta qaybta saddexaad iyo afraad qalliin waayo. Xal kale male xalkoodu waa qalliin, laakiin inta badan dadku 70% oo population waxa waaye heer waxaa qabaan bawaasiir oo gaarin qalliin ayaa la qalaa, mise ay qabaan grade 1 iyo grade 2 ugu badan population-ka. 70% laakiin qofkii haddii uu ka gaari waayo waqtigaas oo abaar joogo markaas qalliin lee noqonay. Si isku dareemaa laakiin qofka inuu bawaasiir qabo, bawaasiir horta calaamadooyin badan uu leeday. Kow waxa waay inuu dhiig isku arko marka saxaroonay, haye saxar mareenka dhiigka imaana, iyo haddii uu jiro wax oo hilib camal markuu saxaroonay, markuu saxarada ka dhamaato hilib uu dareemay, hilib mis kanaal ka soo baxay. Waxaa jira xataa qaybtaas cuncun badan iyo dhib badan, cuncun badan haddii uu jiro taas xataa bawaasiir. Marka qofka inuu xoogama u baahana marka waa garta xanuunka war xanuun inta badan bawaasiir xanuun ma keenay haddii uu medical ahaan loo hadlo. Internal hemorrhoids waxa waaye qayb
هنون بدن ها دي جوده هواي هنون مكينس لكن دتك بدن سو مال عذر كس أو مش هسكده بواسير هسكده هاي لكن هنون بدن وحاجير هنون بدن أو مش هسكينه like فيشر هنون يدي جوا دتك بدن أنت بدن مركا كلن كيجوي واحدين بواسير قبنا لكن مركا فيديو مركا بارو عذر كفيشر واي marka Soomaaliya wadanka ka imaato kale iyo diido kale la isku fiiriyo nambarka oo xagga xanuunada siya ku badan horta xanuunadan it's wax way common way wadan kasto wax aad loo wadaago ha wax la wadaago because had dadka cuntadooda cunto oo calosh furays ma aha sax in Soomaaliya Soomaaliya wadama kale hata okay cuntada dadka western lifestyle ah bilaawday sax marka cunto oo aloo socodsiinays marka iyo biyaha dadka biyaha badan macbaan normally dadka biyaha badan macbaan marka training waad qaan training macbaan training badan marka usqul gaso oo training badan sameeso taas waxa keenay inuu qofku bawasiir inuu macnaha waa jiiranaysa qofki saxara kama imaanayso oo saxaradis waa adkaanaysa meeshii waxaa gaaraya dhaawac baa gaaraya oo saxaradu adag dhaawac gaarsiinay ma qara okay marka had calosha dadka inta badan dadku waa ka shiixayaan inaa dhaqtar u tagaan qaybtan marka advance noqdo kaliya aanu iimaanay oo qalliin gaarto xaaladiisu ay xumaato xaaladiisu ay xumaato inta hore waa qarsanaya inta badan xataa wadankii joogay Soomaali kelimiya taas world wide way wadamada kale xataa wadamada kale mostly ani Pakistan ka imaaday wadamada kale wadan badan ma arkinay marka qaybta xataa Pakistan waa ka shiihay in dhaqtar u tagaan oo cudurkaadu inuu cudurkoodu u faafayaan dadka marka idin imaadaan marka dibka kala kulmaysiin maxaa weeyaan dibka oo qaybsiga ay qarsanayaan oo kaleeto sirtoodo kaleeto horta dhaqtar ahaan waxa waajib noogu ah ina wixii bukaanka iyo dhaqtarku loo dhex ina u dhexe ina faafin sax ina dhaxdood kaliya marka bukaanku inuu ka sheexo ma dhaqtarkiis wax waxa la medical term waxa dheena doctor patient confidential way waxa bukaan iyo dhaqtarkiis u dhaxeeyo kaliya way inuu faafayo inuu dadku kale u sheego taas qal yani wax way medical legally wax weyn way ethics waa medical ethics medical ethics sax wax ka baxsan way macnaa warka waxaan fahmay waxa kala jeedaa dhaqtarka inuu san xogaha bukaanka oo san xid kale la wadaageen oo u haynaya sirtiis sax sax waa kartay markuu inuu bukaanka inuu arimahan inuu ka sheexo ma inuu la imaado dhaqtar afiyan way qalimada fulinaysan waxaa kamid ah maxaa la yiraahdaa eernada qaab aan kale loo fulinayaa hernia horta waxa mission isbitaalkan qaabka laser maaha laakiin qaabka open hernia repair sameeyna okay hadda open hernia waxa uu sameeyna waxa ku dareen wax la dhahay mesh meshas marka hernia oo xirno okay qolinkii markii la fuliyo kadib waa la tolaya meshas waxa la saaraa wax oo adkeynaysa meesha adkeynaya tolinkii wax la wax oo mesh dhahayn meshkaas wuxuu adkeynaa meshii la qalay taas xitaa ernaas horta maxaa keenay dadka maxaa ku bidiyay ernia horta laba shay ayaa keeno marka murqahaada oo caloosha marka jilcaan dabcaan taas koowaay inta labaad waxa waay calooshaada pressure intra abdominal pressure aad ahayna pressure ko calooshaada haddii oo bato pressure kaas macna qofku obesity kale camal markuu noqdo miya caloosha ay weynaato obesity one of the risk way oo hernia qofku u keeno sax iyo waxaa jiro weakness oo ilaahay qofku u dhistay absolutely ha congenital weaknesses of abdominal wall haddii oo jiro taas waa keenta inuu dhaxal ahaan uu leeyahay inay jilcaan macnaha murqaha caloosha oo kaleeto murqaha caloosha waxa uu congenital waa noqon karaan iyo wax oo acquired ah congenital waxa wax ilaahay ku keenay weakness oo xaq ilaahay kaaga yimi iyo acquired waxa way wax oo exercise la'aan iyo marka murqaha aad u dabcan
iyo naagta marka uur yeesho camal murqaheed oo calash aad u dabceen saas wayahay weli waxaa daawanaysaan daawadayaal barnaamijka la hadal dhakhtarka ee Radio TV ga Shabeelle isbitaalka Ladnaan ee magaalada Muqdisho ayuu idan kaga imaanayaa oo dabcan qaliimo bilaash ah sameynayo waxaanu la fadhinaa Dr. Khalid Cabdullaahi Raagi oo ah dhakhtar ku takhasusay qaliimada guud waddankaasi Pakistan ayuu darajada koowaad iyo darajada labaad intaba ku soo diyaariyay ee Dr. qaliimada fulinaysa waxaa ka mid ah brewing qaab aanke u fulinaysa qaliimada brewing waxa brewing oo meel kasta brewing waxa lipoma la dhaha cudur oo iska fudud bay qaybta oo jirna saajir qaybta oo takhasuskayga cuduraha oo aad u caansan oo common way oo bulshada aad u common xataa qalliin ahaan qalliin oo fudud way oo aad haddii oo weyneyn sax marka most of the waxa u qalliina qayb qaab oo open eh wax laser wax ku qalisin ma jirtaa miyadig ma brewing-ka laser ma lagu qali karo ma lagu qali karo haa waa garta qaabka laser oo laparoscopic la dhahay wax oo calosh gas lagu buuxinay haa taas waa qalliinkan obbinka iyo qalliinkan laser-ka maxay kala duwan yihiin qalliinka laser ka horta waxa qofku wuxuu sameeyaa duleel oo yarir ayaa la gelinaya haa la gelinaya 3 mis 4 duleel kaliya sax qofka marka jeexdintu nafteeda dhibaato badan ay keenay hernia had marka qofka la jeexo murqiis waa waa dabcayna marka inuu hernia later on hernia inuu develop gay common way laakin qaybka laparoscopic duleel yar way hernia ma laga absanay inuu qofkaas imaado qofka oo laser lagu qol xataa ayuu inu gurigiis u laabto iyo shaqadiis u laabto aa u sahlana qabsin kasee asawla taam shan doktor qabsin horta medically waxa la dhaha appendix appendix waxa way wax oo gaar ah oo mandheerada ka soo baxo marka qof qabsin heesto inuu qalliin galo oo emergency waa inuu degdeg inuu qalliin galo xasaabaasi sababta ugu weyn waxa waay saxaro oo adag oo furka hore oo saxarad ha oo meeshaas istaagto wax la dhahay fecalith saxaradaas waxa isku bedelay yani dhagax ama la noqonay meelay ku xirmay marka meeka meelay ku xirmay meeshii afkii hore ah xirmay marka waa in la marka ina la jaro marka isbitaalkan qalabka laserka oo laparoscopic ah sana oo appendijada ina laga bixiyo qaybka qaabka laser waa sana taas si degdeg ah way intaas oo mar mar waxa dhacda appendijada markuu qofka ku daaho shambari lixbari kadib waa iska qarxay meesha marka malax calosh malaxa soo galay iyo xanuun badan marka qaabka laserka aad u adkaan inaa loo sameeyo ina open surgery no la sameeyo saas aan noqonay ina la furo waa gartay xanuunadan oo dhan marka oo qalimadooda aad fulinaysid dhibaatooyinka ugu badan ee keena maxay tahay maxay tahay talada aad dadku u diraysid si ay uga waantoobaan waxyaabahan horta cudur kasta wuxuu ku fiican yahay inuu markuu asi yar yahay inaa la daawo markuu cusub yahay haddii oo lagu daaho dhibaatooyin badan laga dhaxlaa haa laga dhaxlaa garta marmar waxaa gaaray heer oo xataa surgery aad u adkaanay complication badan qofka saacado badan noo qaato saacado badan ana qaato xameetida amal qofkii sanadooyin dhan uu iska heystaa xameetidiisa waana wax yar haa garta marka xameetida waxaa dhahay xameetida iyo beerka waa isku dhagayaan inflammation badan markuu dhaco caabuq badan markuu dhaco waa isku dhagayaan marka qaabka laser inuu loo sameeyo xataa aad u adkaanay open surgery noqon marka horta dhakhtarku laparoscopic ahaan uu bilaabo laakiin most of the time waxa uu bad qaab waxa isu bedel open open ha waa gartay
marka dadka la daawanaya isbitaalka waxay u soo doonan karaan intaasoo nooc oo qalin ah soo ma ha insha Allah tii lahayd insha Allah way talada dadka u diraysid maxay tahay horta talada ugu weyn waxa waa cudurada oo ku saabsan qaybta bawaasiirka iyo iyo fistula iyo fissure waxa ku fiican tahay ina early stage markuu cudurku yahay inaad dhakhtarka loo imaado sax aan dadku waxa u talinaa yani mostly ina biyo badan cabaan biyo badan cabaan sax training badan washroom training badan ina sameeyaan training Soomaaliyahan waxa la in qoyska training marka musqul gala ha jiirashada jiirashada ha dadku waxa u talinaa ina biyo badan iyo jiirashada badan ina iska dayaan jiirashada inay dadku iska dhaafaan ha ha jiirashada horta sababta ugu weyn waxa waaye oo hemorrhoid keena waaye dhiigas gudaha saas keenays ha ha garta iyo haddii oo horta cudurada ernia wax oo prevention ma jiro qofka haddii ha ha sax inaa murqahaad adkayso taas kaliya waaye laakiin taas xataa wax oo confirm maaha jiim haddii waaye qofka jiim waa adagare laakiin jiimka xataa marmar jiimku hernia keeni karta pressure badanaa qofka culeysa qaada hernia waa keeni karta laakiin hernia wax prevention ma jiro qofkii hernia ku dhacdo hernia inuu qalliin galo hernia horta complication keeda waxa waaye mindhicirada meesha hernia wada la socda marka mindhicirada xirmay marmar waa xirmaysa waa gartay marka dadka hadda na daawanayo qalliin la isku hadlay garay usoo doonan karaan ladnaan hospital ha insha Allah yadi ilaahay wa mahadsan tahay doktor insha Allah wa hagaag daawadayaal weli waxaynu ku sugannahay isbitaalka ladnaan ee magaalada Muqdisho markana waxaa noo suurta gashay inaan la fadhiisano agaasimaha isbitaalka Cabaas Cabdulqaadir Faarax inaga sii soo dhawow bal waxaad warbixin inaga siisa isbitaalka wax fulinaya qalimo free bal akhbaarna sii soo dhawow okay waa maasan tahay suudaani sida ula socono isbitaalka aad hore uga barateen inuu bulshada ka haqabtiro dhanka caafimaadka sida kala duwan waxyaabaha kala duwan oo isbitaalka qabanaya aan hore u qaban jiray sida bukaanada bukaan socodka bukaan jiifka qaybta dhalmada waxyaabahaas marka isbitaalka hadda qaybo cusub uu soo kordhiyey oo ay ka mid tahay qaybta qalliinka marka waxaa noo imaaday oo dhakhtar ku takhasusay qalliimada qaybta weliba qaybaha kala duwan qalliimada ma aragta generaalka iyo qayb laser ah dhakhtarkaas oo la yiraahdo Dr. Khalid kuna soo waxbartay dalka Pakistan marka Dr.ka ayaa wuxuu fuli doonaa qalliima qalliimadaas bishaana marka waxyaabaha ugu muhiimsan aan gaadeen waxay tahay inaan bulshada ka caawino maadaama dhakhtarkii aysan dadkana hore aysan magaalada isku aqoonin in qalliimo isbitaalka uu sameeyo free ah ama bilaash ah sidaad warka dhakhtarkana aad qalliimada noo sameyn doono aad ku ogtahay marka soo dhow waa gartay dadka marka isbitaalka marka waxay u soo doonayaan qalliimo bilaash ah oo dhakhtar takhasusi oo u fulinay sidaas waaye dhakhtar qalliimo bilaasha oo intii muddo bishaan weliba hadda qaybo ka mid a qalliimada hadda way socdaan qaybaha laserka qalliimada lagu sameeyo iyo ma aragtay qalliimada kale oo caadiga oo iskugu jiraan inta bishaan October ah isbitaalka uu fulinayaa qalliimadaas marka Dr. Khalid noo fulinaa insha Allah waxaan rajeynaynaa inay dadka tabaaleysan dadka ma aragta wax haysanin dadka oo dhan all waa iskugu wada jiraan in loo sameeyo su'aadii xilligan inaa ku fikirtaa in dadka si bilaash ah wax ugu qabtaan wallaahi waxyaabo kala duwan way keeni kartaa kow midda koowaad oo isbitaalka oo aan looga baran qalliimo in dadka ay ku bartaan isbitaalka mar walba isbitaalka waxyaabo badan ugu qabtaan dadka ama marka qaar free maalmaha qamiista oo kaleeta inaan u sameyno ma aragtay free number-ka iyo waxyaabaha ah baaritaanada ah isbitaalka marka haddana maadaama dhakhtarkiina cusub yahay bulshadiina ay xilli kala guuro oo waddanka iskaga jiro inaan bishaan uga faa'iideyno dadka inay dad badan oo jiraan aan awoodin inay iska bixiyaan tafsiilaadka isbitaalka
oo u baahan daweyn iyo dabiib iyo qalliimo maxaa fariin u diraysaa boos dadkaas waxaan leeyahay soo dhawaada isbitaalka ladnaan wuxuu ku soo dhawaynayaa gacan furan isbitaalka wuxuu ku yaalaa maaragtay area banaadir gaar ahaan markii laga soo leexanayo wasaaradda arrimaha dibadda x haddii aan sii sheego hotel jawhara uu ku dhegan yahay dhinaca kalena meeshii hore dalmar uu ka guuray aan ka soo horjeednaa jaamacadda banaadirna waa naga dambeysa marka waa meel caan oo caadi dadku ay wada yaqaanaan nambarada isbitaalka oo ay soo sheegi doono videoga ka arki doonaanna waa nagala soo xiriirayaan isqoristu waa wax hadda kooban dad badanoo hadda qoran justi insha allah waa dhici doontaa la isdiiwaan gelinayaa kadib ayaa qallinkii la fulinayaa may waa la diiwaan gelinayaa qofkii dhakhtarka is arkayaan hadduu noqdo waxa uu ka cabanayo qaliimadood waxaa jira waxyaaba aan haysan sida hadda aan aragnay oo intii qalinaa tahaa ladahay magaaladana awood waaye lacagta dadka hadda imaanaya dadkaasi u badan yihiin marka waxaan rajeynaa insha allah inay ma dhacdaa mararka qaar dad la yidhi qalinaatiina ma umalaynaya iyagu inay qalin yihiin dhakhtarka markii la kulmeen oo cadeeyey dhakhtarka inaysan u baahnayn qalin way imaadeen hadda waa dhacday dad badan oo daawooyin loo qoray dad oo qalimadooda xataa aan waddanka looga qaban karin markaas hagitaan loo sameeyaa wixii daawaana daawaa la siiya laakiin wixii qalin noqdo waa la qalay waana arki doontaa insha allah videoyaal kaleete oo dadkii oo la sameeyey la qalay isbitaal ladnaan bulshada soo la falgalaa bulshada waxa uu la falgalaa dhinaca waxyaaba badan oo isbitaalka uu bulshada ka habqabtiraa qalimada hadda aa aragteen dhakhaatiir kala duwan aa fadhiisato dhakhtarka maaragtay gynecology-ga oo dhalmada iyo maaragtay haweenka dhakhtarka haweenka fadhiisto dhakhtar oo internaalka waa joogaa cabdidoon oo aada maaragtay magaaladana dhakhtar caan ahoo ay si fiican ugu xiran yihin bukaanada isbitaalka uu ka howlgalaa dadka marka waxyaaba badan waxaan ku gaarsiinaa qaybki dadka tabaaleysan waa soo dhaweynaa waxbaa loo qabtaa qofki kaleetana maaragtay maasha allah uun hadda isbitaal magaalada laga yaqaano dadkaisbitaalo badan oo xamarka furan oo ay dadka u bixiyeen jeeb miirata ayaa magaalada damac ka furan ladnaan mutaymkaasa ku jira mise may may iska normal waa dhexdhexaad hadda ma ahan isbitaal loo dhahay waan dareemi kartaa dadka qaarna isbitaal hadda soo koraayo oo maaragtay mudaashadaynayseen dad badan hadayn imaado waa maaragtay ugu xiran yahay isbitaalka marka hadda higsigiina muxuu yahay higsigiina waxaa waaye inaa baahida qaybta qaliinka qaybaha internaalka qaybaha maaragtay haweenka isbitaalka inuu magaalada muqdisho intii tabaarugtiisa ay karankiisa aan ka haqabtirno bulshada ugu dambeyn agaasiyo marka fariinta bulshada ay u diraysid maxay tahay waxay tahay kusoo dhawaada gacmo furan boqolkiiba boqol isbitaal ladnaan wuxuu 24 saac heegan iyo u yahay inuu u adeego bulshada soomaaliyeed gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada muqdisho iyo nawaaxigeeda inkastoo xataa ilaa iyo gobollada dad badan ay mar walba nooga imaadaan waa soo dhaweynaynaa waa tahay daawadayaal guud ahaan waxaa intaasi kusoo gebagabeynayaa barnaamijka la hadal dhakhtarka ee rari i t v-ga shabeelle ee magaalada muqdisho mahadaa ka gaarta dhakhtarka dabcan qaliinka guud ku takhasusay ee isbitaalka howlgala ayaa qaybta hore ee barnaamijka inala hadlay dr khaalid cabdulaahi raage oo waddanka bakistan wax kusoo bartay ahna dhakhtar ku takhasusay qalliimada guud waddankana hadda uu imaaday dhowaan inuu bulshada garab istaago dabcan qaybta labaadna sida arkaysaan barnaamijka waxaa nala hadlayay agaasimaha guud ee isbitaalka cabaas cabdulqaadir faarax mahadtawakal ayuu ah xagga duubista iyo diyaarinta barnaamijka anigoo maxamed cabdulaahi waa in la socodsiinaya tan iyo barnaamijkan la cayno intaan u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo toddobaadkanna barnaamijka waxuu idinkaga imaanayay isbitaalka ladnaan ee magaalada muqdisho nabadgelyo daawadayaal